subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee radio kulmiye. Jarnaal Bashiir Goobe oo beeniyey eedeynta loo jeeday ra-iisul wasaare Roble iyo khilaaf u dhexeeya Farmaajo iyo Roble oo dibadda u soo baxay. Kenya oo ciidamo milatari ah xaggeysay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Dowladaha Mareykanka iyo UK oo mar kale ka digay sii socoshada dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo shaaciyey in dad badan ay haraad ay ugu geeriyoodeen deegaano ka mid ah gobolka Mudugga. Howlgal dad badan lagu soo qabtay oo xalay laga sameeyey magaalada Gaalkacyo. Dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo shaaca ka qaaday shuruudaha ku xiran wadahadalada Sacuudiga, iyo cudursidaha Omicron oo ku sii baahaya Mareykanka. warbalii waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba talaada taariikhda ay ku beegantahay 12 bisha December sanadka 2020ka warkeen Isaaka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, isaga ayaa diyaar la mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahir Raxmaanir Raxiim, dhegaysal ku soo dhawaada khudbadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Jeneraal Bashiir Goobe ayaa beeniyey eedeynta loo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoona dhanka kale khilaaf u dhexeeya Farmaajo iyo Roble ay dibadda u soo baxeen. Mar qura ayaa baraha bulshada lagu arkay saacadii la soo dhaafay eed loo jeedinayo ra-iisul wasaar Roble, kaasoo ku aadan inuu deegaan ka dhisanayo dhul la sheegay in ciidanka badda ay ku leeyihiin xeebta degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Hase yeeshee, daqiiqada kadib ayaa waxaa soo baxay jawaab celinta eedaasi, kaasoo isna qabsaday baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan kaga falceliyey, iyadoo ay noqotay mid kagu saameynta badan baraha bulshada ee saacadii la soo dhaafay lagu arkayay. Talaa ciidanka badda Soomaaliya Jeneraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyey inuu dhisanayo dhul uu sheegay inay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliya. Hase yeeshee, Talaa Cabdixamiid ayaa shaaca ka qaaday in eed ra-iisul wasaare Roble uusan kaga baqayn xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama mar unuu ka tegi lahaa xilkaasi sida uu hadalka u dhigay. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeedaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa danta shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormuud u yihiin madaxda qaranka ugu sarreysa. Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo moorojab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarreysay oo ugu horreeyo ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Roble. Waxa ayaan darro ah in la hunguriyeeyo hantida muguurtada ah ee u hartay ciidamka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaana inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyada ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka aanu u dhaaranay in boob lagu dhisto. Waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama laysu wacaga jugleeyo ama la yiraahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa laysaga qaadayaa. Geesta kale, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Jeneraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobe oo eed ra-iisul wasaaraha ka hadlaya ayaa ku tilmaamay falkaasi dembi qaran, maadaama buu yiri uusan ku dhiiran karin sarkaal ka tirsan ciidanka eedeynta madaxda qaranka. Isagoona markii dambe sharxay dhulka la sheegay in ciidanka badda ay leeyihiin ee haatan dhismaha lagu bilaabay. Anuu jeneraalka ciidamada dalka ugu sarreeyaana etiksika ciidanka marka marna ma noqon karto in jeneraal ama sarkaal sare ama sarkaal ama qof xil ciidan lagu xorolaaday interval ekaaday uu meediyaha ka eedeeyo madaxda qaranka. Taas waa runtii arrin aan aad iyo aad aan wax umahay, ugana cudur daaranayo dhammaan ummadayada iyo ciidamada qaranka. Sidaba maxaa dhaca, waxna qabta maaha. Meesha laga hadlayo anaa wax ka degan,
meeshu waa meel dhul yar dhowr general ay degan yihiin dhulka dambeeya meel kasi dambeysa wey meesha generaladu degan yihiinna waxay ku degan yihiin ogolaasho iyo amar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar waana bad xeeb waay maana dhul ahaan u ahaa ma ahayn dhulku wuxuu ku dhammaadaa guriga anigu aan deganahay waa dhul ku horyaalay xeebta iyo safaaradda turkiga dhabarkeeda dambe meel u dhexaysa ku yaalla waa ogaanshaheyga iyo taariikhda aan dalkan ku aqaano horta dhulkaas dhul ciidan ma ahayn ciidan ma lahayn marka hore waxay ahayd dekadii ka tirsanayd dhul caadigu iska ahaa waa tii dhulkii dekada loo qeybiyey safaaradda imaaraadka iyo safaaradda turkiga qeybta safaaradda turkigu ay degan tahay waxaa waagi hore ku ooli jiray taliska ciidanka badda soomaaliyeed hase yeeshee xukuumaddii kacaanka intii jirtay ayaa laga wareejiyey lagana dhigay taliskii ciidanka badda soomaaliyeed meesha hadda loo yaqaano mariina oo degmada kaarana indheergaradka soomaalida iyo siyaasiyiintoodaba ayaa eedeymaha cusub iyo jawaab celintooda ku micinayay khilaaf cusub oo u dhexeeya xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha waqtigii soo dhammaaday kaasoo soo ifbaxay kadib xayuubinta xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal. Kenya ayaa ciidamo milatari hageysay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya kadib markii weerarada Al-Shabaab ay sii kordheen. Maslax Abukar Xaaji ayaa inoo soo waramay. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in milatari dheeraada ay geenayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ee dhinaca waqooyi bari Kenya xilli toddobaadyadii ugu dambeeyay ay kordheen. Isku dayada Al-Shabaab ay ku doonayaan in gobolka mar kale ay uga fuliyaan weeraro dhiig badan uu ku daadan karo. Waxaana ugu dambeysay isniintii aynu ka soo gudubnay oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo weerareen deegaan xuduudda dhaca oo ismaamulka Wajeer ka tirsan, halkaasi oo ay isku dayeen ugu yaraan 10 qofood oo masaajid ku cibaadaysanayay, inta badanna deegaankan ka soo jeedin, inay falaaf duuba u geystaan. Hase ahaatee laamaha ammaanka ayaa sheegay inay fashiliyeen isku daygaasi. Taliyaha guud ee booliiska dalka Kenya Hillary Mutembayo oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi ayaa sheegay sababta dowladda ku kalifaysa in ciidamo dheeraad ay geyso xadka inay tahay xilligan oo dadkan Islaamka ahayn ay u dabaaldegayaan u dabaaldega ciidda Krishmaska, in markaasi aysan dooneyn in si la mid ah sanadihii hore Al-Shabaab ay weeraro halkaasi ka fuliyaan. Waxaana dadka deegaanka uu ka codsaday inay ku soo wargeliyaan guud ahaan ballaamaha amniga cid kasta oo ay u arkaan in qalqal ay gelinayaan ammaanka guud ee deegaanada xuduudda dhaca. Waxaa sidoo kale uu sheegay ciidankan militariga inay awood u yeelan doonaan inay roondooyinkooda aad u xoojiyaan si gebi ahaanba meesha looga saaro kooxaha mararka qaar halkaasi soo gelaya ee nabadgelyada wax u dhimaya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi. Dowladaha Mareykanka iyo UK ayaa mar kale ka digaysay socoshada dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Xasan Maxamed Awes. Mareykanka iyo Britain ayaa ka digay in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya oo marar badan dib u dhac uu ku yimid intii ay ku guda jirtay ka qaybgalka fikrada isdhaafsi ah oo barta Twitterka lagu qabtay Colin Greenwell. Si ayaa howlaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa carabka ku adkaysay baahida loo qabo in muddo 2 bilood ah lagu soo gabagabeeyo doorashada Soomaaliya. Cromwell ayaa xusay in doorashada oo waqti dheer ah dhacda ay dalka ka wicin doonto arrimaha mudnaanta leh sida arrimaha bini'aadamnimada. Waxay sidoo kale ay ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay danta qaranka ka hormariyaan danahoodii gaarka ah. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster ayaa dhankeedii ka dhawaajisay muhiimadda ay leedahay in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid daahfuran oo waqtigeedii lagu qabto, waxayna ku boorisay siyaasiyiinta in ay ka fikiraan danta guud ee Soomaaliya. Foster ayaa balan qaaday in dalkeeda ay sii wadi doonto taageerada ay ku bixinayso dowladda UK dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxayna soo hadal qaaday taageerada Britain ay ka siiso maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya dhanka ciidamada, iyadoona ka digtay kulug lahaanshiyaha ciidamada uu tababaro arrimaha siyaasadda amaba siyaasadda ay kulug yeeshaan ay dhibaato ay ku keeni doonto taageerada UK siiso ciidamadaasi. Waxayna ku hanjabeen amaba ay ku hanjabtay in ay joojin doonaan arrimaha ku saabsan ciidamada oo kulug yeesha arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashada hadda socota.
maamulka galmudug ayaa shaaciyay dad badan ay haraad ugu geeriyoodeen deegaano ka mid ah gobolka mudug abdulrahmaan axmed gacal hayno faafahi warkan xilli abaaro daran ay ka jiraan deegaano dhaca gobolka mudug ina saameeyeen dad iyo duunyaba ayaa waxa deegaanadaasi gaaray wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka galmudug axmed shiraf falagle wasiir falagle ayaa sheegay in deegaanada ay tageen ay ku arkeen saameynta iyo la taabaarta ka jirta halkaasi waxauna sheegay in lix qof dad gaaray ay u geeriyoodeen haraad waxauna tilmaamay haddii abaarta ka jirta deegaanadaasi aan gurma degdeg ah lala gaarin dadka in dad kale oo fara badan ay u geeriyoon karaan abaarta iyo haraadka ka jira halkaasi waxaa marka meesha ugu tagnay dad hadiina awrta lagu soo qaaday oo meesha lasoo dhoobay oo biyo cabi lahayn xitaa ka waayay isbuucii hore waxaa gudub ee magaalada Galkaciyo safaradii dadka u socday geediga ayaa ilaa lix qof ka looba ay ka geeriyootay oo haraad u dhinteen haasa deegaanka aan tagnana ee meelo badan oo dadku daadsan yahay oo waxaanu aragnay dadku aysan jirin xaq dhabin kale xaq qabin cudur qabin laakiin ay u daadsan yihiin biyo ay cabaan marka waxaan filayaa maalmaha soo socda dad aad u fara badan in haddaan ilaahay hubkiga ama aan loo gurminin in halkaasi geeri badan oo biyola-aani ay ka dhacdo abaaro waa soo arki jiray ama aan dowladda ku jira ama aan madax bannaanaade xilliyo badan laakiin abaaraha aan eegin waxay abaaro inta soo jiitaba haddiiba kuli biyadu ay baabaado dadkuna uu il dharaado tani waxa weeye dadkii oo noolnool oo aan haddiina kuli cudur haynin ayaa caq u dhibanaya oo qaaro ay u dhinteenba marka wadarkii u horreysay inaan ku leytan arko dad aan cuurlahayn xogda waxay dhuntu mariso ay waayey safaradii inay socodka gacanta ku marayeen haatana dul dhoodan meel gadaabsi ah kaaga darana gadaabsi waxay ku darsadeen waa biyo dhooqa ah oo meel fog laga soo daraayo oo haddaad soo bixiso biyahaasi ay u raayaan waxay iga cilmaysiiyey walaalnayna waxay wax aad iyo aad uga fog waxaa dad badan ay filan karaan oo ay u haystaan abaaro inay ku sugan tahay degmooyin iyo deegaana ka tirsan gobollada dalka waxaa xilligan ka taagan abaar daran kuwaasi oo saameyn ku yeelata dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi wararka mudug ayaan weli ku guda jirnaaye howlgal dad badan laga soo qabtay ayaa xalay laga sameeyey magaalada Galkaayo liban cajiib xaaji ayaa soo waramay howlgalkan habeenkii xalay ahaa ciidamada booliiska magaalada Galkaayo ee galmudug ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Galkaayo ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga islamarkaana lagu baaday goob iyo kooxo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo dhalinyaro xilliyada habeenkii dhac u geysta dadka shacabka ciidanka booliiska iyo kuwa nabadsugidda galmudug howlgalkan iska kaashanayay ayaa waxay soo qabteen dhalinyaro badan kuwaas oo la dhigay xabsiga dhexe ee magaalada Galkacyo halkaas oo su-aalo lagu weydiinayo howlgalka ciidamada booliiska iyo kuwa nabadsugidda ay sida wadajirka u fuliyeen ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga maadaama muddooyinkii ugu dambeysay laamaha ammaanka ay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya guddoomiyaha degmada Galkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo howlgalkaasi ka hadliyay ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin dadka sida hubka sharci darrada ugu dhex wata gudaha magaalada Galkacyo shooda iyo dhamaan saraakiishooda iyagaba inta howlgalka ku jira laabaha amniga oo howlgalka u xilsaaran maahan oo booliska iyo nabadsoonida iyo cidii ay gacsiin uga baahdaan maahan inta kale waxaan ugu baaqaynaa inay meelaha laga xukumo iyo xiriyahooda ku ururaan aysan jirin cid magaalo hub la dhexmarta aysan jirin cid magaalada soo dhacaada oo hub la soo aada si lagu xaqiijiyo amniga waayo wax laga shaqeynayo amni waxaa la sugayaa waxa weeye in hub sharci daraa iyo si magaalada dhexdeeda runtii lagu maamulo marka waxaan u baaqaynaa inay ku ekaadaan meelahooda taliye ku xigeenka qaybta booliiska gobolka mudug ee galmudug ayaa dhankiisa digniin u diray dadka isticmaala gawaarida leh muraayadaha madowga isagoona sheegay in cidii lagu arko tallaabo laga qaadi doono waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga dirno sidoo kale gaadiidka muraayadaha beensal kale oo bacdu ay ku dhigan tahay ma ogolin mana ogolaan doono caawa oo ay tahay 20ka Disembar waxaan amar ku soo rognay inaan lagu dhex wada karin gaadiidka muraayadaha beensal kale magaalada iyo Galkacyo iyo dhammaan gobolka mudug oo dhan waa mamnuuc waxba lagu qarinaya haddaada waxba qarinayn gaarigaaga asagoo muraayadiisu cad yihiin magaalada ku wado waxaan kaloo ugu digaynaa dadka daraagiska caadaystay daraagiska ayagana waxa weeye waayahan waa la dagaalayna hadeerna waa laba jibaaraynaa gaarigan ku qabanno iyo goobtii
aan ku qabano intaba waxa weeye gacanta dawladda la wareegay liban ajiib haaji raad oo kulmiye gaalkay digisel warkas waxaanu waxaan kaga imaanayaa shabakada wararka kulmiye markan aqbarad ka dibadda hadayno eegno afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iran Saciid Qatiib Saadax ayaa sheegay wadahadalo dhexmara Saudiga iyo Iran uu ku xiran yahay hadba sida Saudiga warintaasi ugu dhabeeyo Qatiib Saadax ayaa intaas ku daray hadalkiisa in xukuumadda Riyadh ay ugu baaqayaan inay qaadato mowqifka diblomaasiyadeed oo ku dhisan siyaasad wanaagsan oo ah in aan la fargelin dowladaha kale wuxuuna sheegay intaasi ay tahay jidka kaliya ee hore loogu socon karo labada dhinac Saudiga iyo Iran ayaa sanadkan bilaabay wadahadalo toos ah iyadoo mowqifka adduunka ay isku dayayaan inay baadiyan heshiiska nukleerka ee Iran iyadoona dadaalada qaramada midoobay ay hormuudka ka tahayna ee lagu soo afjarayo dagaalka Yemen ay si yaraanayso ugu dambeyntiina saraakiisha caafimaadka Mareykanka ayaa sheegay in faafistaanka cusub ee cudurka COVID-19 ay Omicron uu hadda ka dheereeyay nooca Delta oo ahaa kan ugu badan oo ay u dhimanayeen ama isbitaalada loo geynayo dadka Mareykanka bulshooyinkii ugu dambeeyay xarunta xakamaynta iyo ka hortaga cudurka koronaha ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo CDC ayaa isniintii sheegtay in 700,000 kiisas kala diiwaangeliyay toddobaadkii hore ay noqdeen cudursidaha Omicron ee COVID-19 gobolka New York oo kaliya 900,000 ayay gaareen kiisaska cusub ee dadka ku dhacay Omicron oo waxaana ka sii badan gobolada Koonfur Bari oo caan ku ah warshadaha ee galbeedka dhexe iyo walba gobolada kulaala badda Pacific-ga dhigaysal warka subaxnimo waa nagaynta.